waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobolada waqooyi. Laba su'aalood oo isasaaran baan musharaxayaga weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxa weeyaan kolay halka waxa iga muuqataa Mustafa Maxamed Mideeye, laakiin anigu magaciisa dhabta waxaan waqaanaa Mustafa Ibraahin. Marka Mustafa Ibraahin aar baan waqaanaa magaciisa dhabta. Dad badan oo Soomaaliya jooga ama geeska Afrika jooga ayaa waxa calaamad su'aal uu ka saaran yahay diinta uu qabo isagu, oo dad badanna ay xitaa i weydiiyeen maalmaha ka mid a oo aan dhalinyaro casho sharaf loo sameynayay aan kaga qayb galay oo aan life ka soo galay Facebookgayga. Dad badan igu soo dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen Mustafa diintiisa shaki baa ka jirta. Marka dhalinyaro badan oo qudhooda la shaqaynaysay Mustafa oo qoladii yareed la soo hadashay usoo hanjabtayna waa jirtay. Marka su'aashaas dad badan ay ii soo dhiibeen, haddii waqooyi joogaan iyo haddii koonfur joogaanba, ayaan doonayay inaan musharaxa weydiiyo. Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim? Horta dadku su'aalahaas ku soo haadka ma jecla. Si wanaagsan. Qolo maa tahayo, imise jir baa tahay, ma gaal baa tahay, mise muslim baa tahay? Haye. Tuug baa tahay. Horta dadka su'aalo isku soo boodka ummadu ma jecla. Waan gartay. Qofku inuu soo yara xalxaytaa yar wanaagsan mawdi. Laakiin Soomaalidu waa taqaanayo. Martino, geeso laad kulaylkaa lagu jaraa. Su'aasha waynu kala goynaynaa. Xaggan uma socotid, xaggan unuma socotid. Dadka u kala cadee, Martin ma muslim baa mise waa masiixi? Markaan baa ku weydiin kale waxaan ku oranayo ma gaal baa tahay. Ma masiixi baa? Ma muslim baa tahay kuwa. Anu markii waan kaga jawaabayaa. Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaas oo dhan ma garanaysay. Marka anigu horta waxaan doonayaa inaan ku yar dib ku yara celiyo. Haye. Horta anigu mulcaamada qoraalka waa laygu daraa. Mulcaamadaydu waxa loo. Taas waan u soo noqonaynaa, way igu jirtaa. Laakiin marka hore su'aashayda ka jawaab, su'aal laguma dhaliye, ka daaye. Taayiga jawaab, haa iyo maya. Anu horta waxaan nin muslim ah. Muslim ah. Haa. Waa gartay, taas waa jawaab cad. Adaba in yar isu. May waan u soo noqonayaa, macnaha cadeymahaas iyo su'aalahaas way yeelan oo malcamada xilligaad bilowday, taas waan ka wada hadli doonaa. I raacda marka in muslimku inkastoo ay jiraan muslimiin fara badan oo dee ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaada, laakiin muslimnimada lagama saar. Culimmada taa u dayeynaa inay dhahaan qofka taariku salaadka muslimnimada leynkiisa ka baxay ma ka bixin, taa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay ma tukataa? Goor mase kugu dambeysay salaad? 20 sannadood ka hor. markii kugu dambeysay tukatay 20 sano korbay. Soonkana? Soonka weligaa ma soomin. Weligaa maada soomin? Weligaa. Noloshaadaba? Ilaahay abuuray ma soomin. Bal waxaad isku kay qabadsiisaa Martino. Ma soomin. Waana ogtahay inuu ka mid yahay tiirka mid tiirka muslimiinta oo ilaahay quraanka soo kuleeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirina. Waxaasna waan la socdaa arkaan islaamka, waan la socdaa si wanaagsan ku dhamaystir soonka iyo sakadii, waxa waan la socdaa. Laakiin weligaa mada soomin? Weligaa ma soomin. Salaadana maxaad tiri? Salaadu waa tukaday. Goor baa kugu dambeysay salaad tukatay? Wallaahi salaadan si saxa u tukado isdaba socota malaa 20 sannadood ka horbahay iyaduna. Okay. Weligaa maada soomin? Laakiin salaada wadu 20 sano. Weligaa ma soomin salaada 20 sano. Laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan maaragtay inaan la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxanaa ma tukatay? Manaa waa duruuf baa keenaysa dadkii la socdo baa galaadna waad la gashay. Anna waa la galaa. Waan gartay. Laakiin si istaba joogo 5 sanadood baan tukaday. Wallahi inaan galay beri baa waxaa jira waxdada ahaa berigi aan burca jooga. Si wanaagsan. Berigaasaan xoogaa si xidhiidha. U tukatay. Oona burca maqaad malxaad dhigan jirna. In ilaahay addoomadiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dadiga wuxuu yiraahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysaan waa inuu xayndaab jiraa ama xari. Meher markaasi inuu jiro, meher la'aan yaanan arintaasi la sameynin. Balse waxaa jira dad fara badan oo arintaasi ka booda, iyagu dee waxay uga boodayaan dee meherkaba iyagoon jirin baa laga yaabaa inuu marka qofku hami galo. Marka adigu dhalinyarnimada hawsha ma soo dabaalatay? Hawsha waxaan ka hadlayaa dee labiya dhadi ka dhexaysa. Labiya dhadi ma wasmaad ka hadlaysa? Waxaan ka hadlayaa dad si kale oo dumar iyo ragga markay kulmayaan. Dhalinyarnimadaada adigoon ma naag ma u galmootay ma dhabtay maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddaan hadalka si kale kugu jiray. Ma saaxiibtay ma wadaa? Hadalka haddaan si kale oo si wanaagsan isku meel bayn u soconaay.
adigu qof dumar ah oo angiyanka agayanka laakiin uusan meher ku haynin ma la galmo ha si wanaagsan okay takale in waxa jira waxyaabo fara badan oo waxa jira in si lamida wali waxaanu ka hadlayna xaraantii halashay oo ilaahay dadka uga digay oo yiri haddii aad isticmaashaan dibad kala kulmaysa waxa kamida mandoori waxaanayag dowkaad wax waxna waa practical waxna waxa kutubta ku qoran si wanaagsan anigu sinayo khamriyo dacyo waxaan horta adduunka soo sameyn ma jiro waa ku soo wadaa laakiin inaan waxaan rabaa aan laakiin haddaad leedahay qur-aan bay ku taal iyo kutub halkan ay ku taal waa story waxaan su-aasha dadku kuma wada dhaqmo waa ku soo wadaa halka qof aan sinaysan iyo qof aan wax sameyn ma jiro waa ku soo wadaa haga dulboodin waxa hadalka waan soo wada waxaan ku leeyahay su-aal baro socda kutub aadna la galaysaa iyo waxaan u galaynaa loo baahnaa iyo mugarad waxaa jira waxyaabo laga siman yahay oo dadku iyagoo looga digay waxa jira xikmad tiraado weliba ingiriis adna waad samaysaan anu waanu samaynay hadii habeen marka wixii laga digay iyo waxa suuqa yaalla isma laha waa kala saarina laakiin hal mid baa jirta war ku soo wadaayo waxa laga digay waxa jirta xikmad tiraada aadamuhu sidiisa wuxuu jecel yahay wixii loo diido aadamuhu sidiisaba muxuu jecel yahay wixii la yiraaha taabanin haddaan isku soo dhacna ha marka ku soo wadaa maalmu diido adigaad samaysaa waxa xanta iyo beenta iyo waxaas kale ilaahay war ku darsa hore u soco may ku dari maayo halka dhaaf maayo gabadhaadi waa ku daawanaysaa waynu ka soconaynaa marka khamridan ku soo noqonaynaa iyo maandooriyaha waad isticmaashaan allah shahada si waan kartay waa ka gudbayna weliba ay enjoyed maaha maad isticmaashay maaha qofba markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta anagoo anagoo dalxiisa anagoo diyaarada kursan anagoo ganacsi ku jirna anagoo hawaii joogna anagoo jaban joogna ayaanu dee waxaan ku raaxaysan jirnay cabideedii iyo isticmaalkeedii waxaan wax dhibana ma aha waxay ku xidhantay dookhaaga iyo sa marka loo fiiriyo adiga saad u aragtid wey aan kala saarno markaa leedahay dhib ma laha dad bay dhib ku tahay laakiin adiga markii lagu fiiriyadiga markii lagu fiiriya dhib kumaahawaynu ka soconaynaamaxaynagagalay dee waxay dhib ku hayso adduunka waxaa la yihahdaa waa soo midig iyo bidix maa gacmo dee nina midig buu noqon karaa nina bidix buu noqon karaaadu dhib kuguma hayso martin ahaan waa kulagdhibguma hayso waxaa la yihahdaa martinow koriinka markay caruurta yaryihiin waxaa inta badan ugu wacan inuu qofku saxada ama jidka toosan ka leexdo waa markuu waayaa la yidhaahdaa waalid soo barbaariya ama tarbiyada iyo waxaa bara adigu markaad yarayd malcaamada ama dugsiga ma soo dhigatay waalidkaa ma la soo nooleyd intaad yarayd qur-aankana ma soo baratay ani horta waa su-aal wanaagsan su-aashii muslimiinta dib kugu noqonaya anigu qur-aanka anigu yar baan galay haye loox baan haysan jiray dabeedna waxoogaa malmalna waan lahaa iyo khad si wanaagsan waxaa noo dhigi jiray macal ismaaciil maasha allah waxaana dadkii subxiska iyo ku wanaagsanaa xilligaa qur-aanka waliba ku heysi jiray haye weliba aayadahan aad u jeclay manaha qur-aanka si wanaagsan u akrin jiray walfajri walayaalan cashr haye oo subxi sahaydiyo sax casr magaranaysa walcasr ina linsaana lafays khusri haye ayadahan aada u jeclaa xagga maaratay xidigaha iyo adduunka ka hadli jiray dadkii qur-aanka ku qiiroon jiray ee qisaaska jeclaa baan ahaa weliba waxaan jeclaa qisooyinkii nebi nuux iyo cali bin abudaalib iyo cismaan bin cafaan iyo khadiija bint khuweyl iyo yacni waa qiiroon jiray marka rabadaan soo gashana dadkii waxaana dhegaysan jiray wacdiga wadaadada si wanaagsan horta markaa xaggaa qiiradu weligay allahiba anagaygama maqnayn oo xagga qur-aanka iyo dee jacaylkiisa weligay way gu jirto maxaa ku bedelay marka dee ma bedelin maanaa bedelmayba sodiga yii qur-aan ma akriyo ma soomo waarmay ukaade laakiin waxaa ii dheeraa aniga haddana jacaylkiiba ii dheeraa oo dhinacan kalena xaggii haweenka iyo xaggii cayaaraha iyo xaggii kaftanka ayaan ahaa oo ku riwaayo bal habeenka geli jiray xaggana waxyoogaa shukaansiga balwadihuna way noo dheeraayeen marka anigu mujtamac baanu ku noolayn ma garanaysaa burcali yaado wada socda oo keeda qaadka cuna iyo keeda dhilaysta iyo keeda sigaarka cabay keeda khamriga cabay wadaadkii wuxuu dee ummaddii baanu ku dhex jirnay wax baasoo isa soocayo lahaa kanaa kufri iyo kanaa fadwa haysata may jirin waddankuna sidaasuu iskaba ahaaba wadankeenu wuu ladnaa oo khamriga waynu soo saari jirnay
warshadii mareer baa soo saari jirtay sigaarka galeeri uu baxay soo saari jirnay cuntay u dhoofijnay marka barwaaqo soo maalna la kulmay marka mustafa de waxan ilaahay abuuree wad raaxada aan la kulmay maalin walba dhin cunbu ka gelayay laakiin mana waa muslim ma ayay gaali wax la isma weydiyo martin hadduu waxa ii sheegtay yaraantaadii inaad ahayd qof qur-aanka macnaha akhrintiisa heestiisa qur-aanku kama maqnayn heesaayo adinyaa bilaal markuu luqeynayay alaakiin waxaan kala saarayna kama marnayn eeg heestu walaal kalimadaankaas waxaa kalimadaas kelimada markay af soomaali noqoto kelimada hees la yidhaahdo akhrinta qur-aanka ma hoos timaado fankii sugaantana si fiican baad u taqaanaa marka qur-aanka waxaa la yidhahdaa akhris abkaad u akhrin jirtayba ayaa aada u wanaagsanay waan gartay hawas la garanay marka la yidhahdo martin wuxuu ahaa nin qur-aankana si wanaagsan u akhriya nin si wanaagsan u jecel oo dhegaysta maxaa la yidhahda xadiisyada iyo marka bisha ramadaan ee barakaysan lagu jiro haddana marka la yidhaahdo martinkan kale waa nin wax kasta oo dee bini-aadamka la yidhaaha taabanina soo wada taabtay sidee isku qabanayaan walaal bal arrinta iga dhaadhacay waxaan xasuustaa berigan yaren naloo dhigay iqra bismi rabbika alacla aayaddii ugu horreysay kusoo dartay nabi maxamed yani ilma igu soo